doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya markaan xiisad culus ayaa ka taagan iyagoo markaasi xildhibaanadii la tartamayay shaqada Nuur Aadan Madoobe ama markaasi mas'uuliyiintii la tartamayay ay gebi ahaanba ay diidaan inay markaasi jeediyaan khudbadda masharaxnimadooda waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraad oo ka soo baxaya iyadoo markaasi xiisad culus laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo Shariif Sheekh Xasan oo ah markaasi musharax si weyn ugu loolamaya doorashada maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale mas'uul sare oo ka tirsan waa markaasi mas'uuliyiinta ku loolamaya doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya markaan cagajiid weyn ay ka muujinayaan doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya shaqada Nuur Aadan Madoobe oo isagu markaasi ku hoos gabanaya xisbiga kaarka GSB ayay waxay ku eedeeyeen in markaasi uu ku lug leeyahay ama doorasho aan daahfurnayn laga qabanayo gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo dhinaca kale ay dhaqdhaqaaqyo wadaan ciidamadii daacadu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay xiisada magaalada Baydhabo oo markaan u muuqata mid markaasi lagu sii kala fogaanayo kadib markii ciidamadii daacadu ah Cabdicasiis Laftagareen ay soo direen digniintii ugu dambeysay soo dhawaada daawadayaal taariikhdu waxay ku aasaysan tahay waa 9 bisha 6 Juun sanada 2020 haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad markaas u dhacayso qaabka ay u dhacayso doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo ciidamadii daacadu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay markaan doonayaan inay la wareegaan magaaladaasi doorashadii loo madarsanaa inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa hareereeyay oo markaasi khilaaf weyn iyadoo xildhibaanada ku tartamaya ama la tartamaya Cabdicasiis Aaraade oo markaasi shaqada Nuur Aadan Madoobe ay markaan soo direen digniintii ugu dambeysay doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya caqabad aad u weyn ayaa ka taagan Shariif Sheekh Xasan oo ah markaasi nin si weyn ugu loolamaya doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka inay markaasi carqaladeyn siyaasadeed ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in markaasi ayna jeedi doonin khudbadda markaasi ka horeyda doorashada sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi doorashadan ay tahay mid aan daahfurnayn waxayna dalbadeen mas'uuliyiinta markaasi la tartamaya shaqada Nuur Aadan Madoobe in markaasi doorasho daahfuran laga qabto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya xiisada cakiran ayaa ka jirta gudaha magaaladaasi ciidamadii markaasi daacadu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo waxay ayagu doonayaan inay dib u qabsadaan magaaladaasi dowladda gacanteeda ay ka baxday magaalada Baydhabo ciidamada markaasi UN ka ayaa lagu wareejiyay magaalada Baydhabo inta ay markaasi soconayso doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya xiisadu wali way cakiran tahay ciidamadii daacadu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay doonayaan inay dib u qabsadaan magaaladaasi hase ahaatee doorashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya carqalado waaweyn ayaa markaasi ka hortaagan kadib markii mas'uuliyiinta la tartamayay shaqada Nuur Aadan Madoobe ay tilmaameen in doorashadan ay tahay mid markaasi ku qarisa oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay markaasi doonayso inay markaasi ay mas'uul iyagu doonayso ay geyso magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Sakiin oo ah musharax si weyn ugu loolamaya doorashadan ayaa waxa uu doonayaa in markaasi uu kaga guuleysto shaqada Nuur Aadan Madoobe oo markaasi isagu la sheegay inuu doorashadan si weyn ugu loolamaya hase ahaatee mas'uuliyiin kale oo iyaguna ka socda waa markaasi ama doorashadan u tartamaya ayaa waxay diideen in markaasi ay soo bandhigaan khudbadii ka horeysay waa markaasi doorashada dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemaya gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa jira warar iskhilaafsan oo halkaasi ka soo baxaya ciidamada markaasi doorashadan ilaalinaya oo lagu wareejiyay waa ciidamada markaasi ADMIS waxaana la sheegay in labada gacan ee tartamaysa markaasi ay ka gacan banaanaadaan amniga magaalada Baydhabo shaqada Nuur Aadan Madoobe oo midooyinka u dambeeyay ka cabsanayeen doorashadan looga guuleysto ayaa markaan banaanka wuxuu soo dhigay isagoo sheegay inuu si weyn doorashadan ugu tartami doono Shariif Sheekh Xasan waa markaasi oo
shariif sakiin madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa doorashadan wuxuu ka soo saaray carqalad weyn waxa uuna sheegay in markaasi doorashadan looga guuleysan doono ama wixii ka dhaca magaalada Baydhabo ee dawladda iyadoo markaasi dusha saaro doonto waxa uu tilmaamay doorashadan inay tahay mid markaasi dhinac u jarjeerto oo sida uu hadalka u dhigay oo markaasi Shariif Sheekh Xasan oo ah musharax si weyn ugu tartamaya doorashadan ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya doorashadan oo la qorsheynayay in maalinta Khamiista ay markaasi ka dhacdo magaalada Baydhabo ayaa haatan waxa hareereeya carqalado waaweyn oo markaasi ku dul hogan waa doorashadan markaasi la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya hase ahaatee carqalado waaweyn ayaa doorashadan ka soo hormuuqanaya kadib markii ciidamadii daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay iyaguna ku dhawaaqeen in markaasi ay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo doorashadan oo la rajaynayo in maalmaha soo aadan ee magaalada Baydhabo ka dhacdo ayaa warbaahinada qaar waxay tilmaamayaan in markaasi loo sii saadaalinayo inuu ku guuleysto Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo markaasi ah musharax si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato kuna tartamaya kaarka xisbiga GSB lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona doorashadan balse weli khilaaf ayaa ka taagan qaabka ay u dhacayso doorashadan iyo markaasi sida loo xalin doono mas'uuliyiintan ka tabanaya sidii markaasi xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinta markaasi la tartamaysa Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe waxay dalbadeen in markaasi doorasho daahfuran laga qabto magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxayna tilmaameen in markaasi haddii aan la qaban doorasho ku meel gaar ah ama markaasi waxay Sheekh Aadan Nuur ay ku eedeeyeen in markaasi uu isagu yahay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kalena uu yahay musharaxa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya haatan uu yahay kusimaha maamulkaasi waxayna sheegeen in intaasba uu u qalmin in markaasi waa dastuurka dalka uu dhigayo in markaasi nin xil hayo xil kale uu markaasi u tartami karin hase ahaatee waxay tilmaameen in markaasi cadaalad ay u baahan yihiin oo doorashadan mid daahfuran laga dhigo way sida markaasi hadalka u dhigeen caqabada waaweyn ayaa ka taagan magaalada Baydhabo doorashadii waa la gudagali laayay ciidamadii Laftagareen dhowr mar ay dib u dhigeen oo markaasi doorashadii golaha wakiilada iyo markaasi midii dadka deegaanka oo hore uga dhacday magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan Shariif Sakiin iyo markaasi mas'uuliyiin kale oo markaasi la tartamaya waa Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta soo saaray digniin ku aadan in doorashadan ay gebi ahaan baahayd mid daahfuran haddaba waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan